السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملك سوتشوك تامبا كسو دواد برنامج كي برشدة دستور كدلكا او عن اسبوع والبوا كسو قادنو قضب كاملة قضب بدا دستور كدولة دا فدرال كسوماليا سيدان هران بايدن كوسو شاقني مر والبوا حانوزي سو قدبين دورنا اما برنامج والبوا عادكو مغلي دونتان كنا داوان دونتان قضب كاملة دستور كا برنامج كيغي كوباد وحانو كغاسو هادلني قودب كوباد وعيوان كيسو أها جمهورية دائية فدرال كالصوماليا حالك قودب كاللباد اي دستور كفدرال كالصوماليا و أها عيوان كيسو دولة دائية دينتا هادبا وحان هاتلنا يدينسو قدبيننا قودب كالصدحاد اي دستور كدولة فدرال كالصوماليا سيدا وقرانيا هاي هادبا دا وضايا القودب كالصدحاد اي دستور كفدرال كالصوماليا وحو كوبانيا هاي شان فرقضوت oo aan mid halkan inkugu aqrin doono anigu ah Dr. Mowlid Ahmed Hassan Abu Amqraawi qodobka saddexaad ciwaankiisu waa mabaadiida aasaasiga farqadiisa kowna waxa uu dhigan tahay sidatan dastuurka Soomaaliya waxa saldhig u ah Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuuna ilaalinayaa qodobkaasi maqaasiida ama ujeedooyinka shariicada iyo cadaaladda bulshada halka qodobka saddexaad farqadiisa labaad ay u dhigan tahay sidatan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa dal islaam ah kana mid ah ummadaha carabta iyo afrikaanka halka farqadiisa saddexaadna ay u dhigan tahay mabaadiida aasaasiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan yihiin mabaadiida aasaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka qodobka saddexaad farqadiisa afaraadna waxay u dhigan tahay dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha talinta sharciga shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah cadaaladda xukuumad loo dhanyahay oo ku dhisan wada tashi kala soocida awoodaha sharci dejinta fulinta iyo garsoor madax bannaan iyagoo leh hanaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha qodobka saddexaad farqadiisa shanaadna waxay u dhigan tahay haweenka waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah gaar ahaan jagooyinka la isku doorto iyo kuwa la isku magacaababa ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka qodobkii saddexaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya intaas ayuu ku egyahay barnaamijkan bara dastuurka dalkaaga oo asbuuciiba mar ama laba mar aan halkan idinkugu soo gudbino waxaan uga goleynahay in aad baratid dastuurka dalkaaga si aad wax badan ugu ogaatid waxa aad xaqa u leedahay iyo waxa xaqa lagugu leeyahay iyo sida uu dhigan yahay dastuurka dalka mar haddan halkan isla soo gaarnayna wakaalintiinni sheerta laagta commentiga iyo subscribe-taba inaad israacisaan waa inoo balan.